taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay qamri lagu qabtay bar control oo ku taala magaalada Muqdisho. Wariyeena Shukri Cumar Yuusuf Shosho ayaa warkan inoo faahfaahinaysa. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Kaaraan ayaa tiro qamri ah waxa ay ku soo bandhigeen saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qamrigan ayaa la sheegay in lagu soo qariyay badeeca ka imaaneysa gobollada dalka Soomaaliya taasoo la soo gelinayay magaalada Muqdisho waxaana lagu qabtay bar control magaalada Muqdisho. Ugu horeyn afayeenka taliska booliska Soomaaliya Sidiq Doodisho ayaa ka warbixiyay qamrigani. Waxaan joognaa saldhigga booliska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaan maantay mar kale isugu nimid burburinta iyo ciribtirka cadad qamri ahaa oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ee qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo saldhigga Kaaraanba ay ku soo qabteen iyagoo ku jira howlahoodii caadiga ahaa oo maalinlaha ahaa oo loogu shaqeynayo ummadda Soomaaliyeed ayaa la soo qabtay cadadkan qamriga ahaa oo lagu soo saaray ama lagu soo qariyay gaari nooca TM-ka ah oo ka yimid gobollada dalka. Dadkii qamrigaas soo raray markii ay waayeen fursad kale oo ay qamriga magaalada ku soo geliyaan ama dalka ku soo geliyaan ayay ku soo dhex qariyeen badeeco u socotay u kala gooshaysay gobollada dalka. Waxay ugu talagaleen in qamrigaas uu magaalada la soo geliyo ay ku halakeeyaan. Waxaan hore u soo sheegnay in qamrigu uu yahay faktarka ugu daran ee sababa amni darrada. Marka waxyaabo fara badan oo dalka ka dhaca oo ay muqaadaraadka iyo qamrigu uu sabab u yahay dhicitaankooda ayay jira. Marka ciidanka booliiska uu ka hortagayay howlaha noocaas ahaa ayaa gacanta ku soo dhigay qamrigani oo soo bandhigistiisa kadib guud ahaanba la burburiyey ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere. Alin kale oo guul u ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya iyo weliba bulshada ku dhaqan ee magaalada Muqdisho oo ay ka hortageen in waxyaabahan maanka dooriya ay gudaha magaalada soo galaan isla markaana lagu dhibaateeyo bulshadeena. Waxaad dareemi kartiin in qofka markuu maanka doorsan yahay uu falal oo maskaxdiisa ogeyn uu sameynayo oona ku kici karo dembiye kala gedisan haddii ahaan lahayd inuu dad dhibaateeyo uu dilo haddii ahaan lahayd inuu wax dhaco. Magaaladan Muqdisho runtii oo mar walba amnigeedii iyo bulshadeedii sida loo badbaadin lahaa ay u taagan yihiin har iyo habeenba laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan, laakiin waxaanu ognahay in dad kale ay mar walba u horseedaan in gudaha magaaladan ay soo geliyaan waxyaabaha qarxoo kale oo laga keeno gobollada dalka, waxyaabahan maanka dooriyo kale oo gobollada dalka laga keeno. Cid walba oo ku gacan ku leh inay soo geliyaan waxyaabahan oo kale waxay nagaga dhigan tahay inay la mid yihiin kooxaha argagixisadoo kale, waayo wax walbo dhibaatada u geysanaya bulshadeenna waxaa geysanaya qof aanan u naxaynin bulshada, damiir bini'aadanimona aanan lahayn. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay inuu haddii jeer la shaqeeyo, gacan dhowna uu la yeesho laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan. Waxaana u mahad celinaynaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee iyagu gacanta ku dhigay, iyagoo kaashanaya bulshada, xogta ay ka helin bulshada darteedna ay tahay sababaha waxyaabahan maanta halkan lagu burburinayo ay tahay in gacanta lagu dhigo loogu guuleysto. Bulshada kale iyagu isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriyana waxaan ugu digaynaa in aan marnaba la aqbali doonin qofka isticmaalaya iyo qofka keenayaba inay marmarsiyo la yimaadaan, sharcigana lala tiigsan doono. Waxaa sidan oo kale mararka qaar magaalada Muqdisho si dhuumaalaysi ah loo soo geliyaa qamri iyadoona dowladda Soomaaliya ay ka hortagto guud ahaanba. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.